agaasimaha guddo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland Umar Cabdullaahi Sayid ayaa maanta xadhigga ka jiray xafiis ay yeelan doonaan iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq ee magaalada Berbera. Waxaana xafiiskaasi oo laga sameeyay agagaarka degmada magaalada Berbera faahfaahin ka bixiyay guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee Bariga Afrika ee Soomaaliland Umar Ismaaciil Firiqo isagu si qoto dheer uga hadlay tacabkii ay soo galiyeen dhismaha guriga kan iyo xaaladihi ay ku sugnaayeen gaadiidleydu gudoonkii u dambeeyay. Halkan waxa weeye xafladii aynu waxaanu gurigii xarakad jarista iskaashatada waxqabadkii horeeyay ee noogu horeeyay intii aanu madaxweynaha joognay waxaanu mahadcelinayaa Ilaahay oo mahadaa iskale ee waxa kalena mahadcelinayaa madaxda nagala soo qayb gashay sharafta leh agaasimaha guud. Waxa weeyaan madaxweynaha baan joognay waqti yar baan looga haray. Waxa weeyaan waxa aanu horeeyaan u qabanay Tawfiiq hore loogama baran inay waxqabad sidoo kale ah ay isugu timaado oo kii noogu horeeyay Ilaahay oo mahadaa iskale. Waxa kalena mahadcelinayaa dowladda maanta jirta gaar ahaan wasaaradda gaadiidka oo 20 sanadood iskaashatada jirtay ama dhowr iyo 28 sanadood waddanka Soomaaliland jirtay. Wasaaraddii ugu horreysay ee gaadiid ee wax qalad ka muujisay gaadiidka timaada saashayna maanta inay horumarkan ay sameeyaan gaadiidka wax badan baa loo dhiman oo waxay u horreeyaan qabanay wax badan baa rekordka noogu jiray inaanu qabanno. Aniga guddiga waxaa loo qorsheysan waqti yar baan loo haray 5 bilood meelahaasa inaanu jawi jawi hore ka bedelan aanu kaga tagna haddii alla ka dhigo. Anagu muddo yar baanu meesha joognay, muddadaa yar aanu meesha joognay waxaanu isnidday wixii aan cuninay wax qabta wixii aanu qabanay ugu horreeyayna waynaga hadee gudihiisa ku jira alxamdulillah rabbil caalamiin. Wax kale inaanu ku darano waanu u baahanaha haddii aanu kari karo. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay wadayaasha gaadiidka waaweyn iyo shirkadaha macaamilka la leh ee gaadiidkaasi raraa. Wale maamulkayaga fiican intii ay jirtay shirkadda Tawfiiq dhowr iyo 20 sanadood waxqabad muuqda maanta iyagu mooyaane wax kale inaan ugu horeg inaan la shaqeyno inaan saami maxaa hadeen ugu hogaansamaano wixii sharci ay shirkadda Tawfiiq ku shaqeyso dhammaanteed. Waxaan kale halka ka salaamayaa mahad ugu gudbinayaa mas-uul waa maanaya guddiga gaadiidka ee hawshan intaa la qaban qaadisay. Waxaa arrinkan ina tusayaa in xuul la isugu tagay laga midoobaabay inay saamir u dhalaan shirkadda gaadiidku waxay jirtay imika oo shirkadaha la shaqeynaya waxa weeyaan ugu yaraan 20 sano. Haddii la bilaabi lahaa sanadkii la bilaabay saa maanta waxtabada loo sameeyey haddii maanta beriga la bilaabi lahaa maanta waxay lahaayeen hanti fara badan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo ku amaanay tacabka ay geliyeen dhismahani gaadiidleyda iskaashatada Tawfiiq ee magaalada Berbera, isagoona sheegay shuruudo badan oo ay la galeen markii la dooranayay guddidan hadda hogaamisa gaadiidkaasi inay intoodii badnayd ka soo baxeen. Wax yar inay uga hadhsan yihiin guddida cusub maalintii la doortay uu hogaaminayo Cumar, waanu ballano shir gaar aanu sii galnay. Cumar 4 shay baan maalinta u sheegnay inuu qabto muddada xileedkiisa 4 tii horta maanta 2 uu qabtay. Hadduu 5 bilood ka 3aad raacay in dib loo dooranayo aanu maleynayo sidii guddidiisa. 4 shay ee kula ballanay wuxuu ahaa wixii ka qalib ka kharimay iskaashatadii hore, gawaadhidii lacagta lahayd iyo maamulkii fariisintiisa iyo duhabeyntiisa iyo isku dubaridkiisa inuu kasoo baxo uu kasoo baxay. Qodobka 2aad ee kula ballanay wuxuu ahaa inay iskaashatadu yeelato xafiis u gaara maadaama xafiis kiraa ku jiraan. Taana maanta waa ka soo baxay, waa uga mahadnaqayna. Labada qodob ee harsan ee u harsan waxa weeye in gaadiidka Soomaaliland la tirkoobo oo gaadhi walba ID card loo sameeyo oo cidda wadata la yaqaano si amnigiina uga qayb qaadato. Qodobka 3aadna 4aad ee ugu dambeeyana waxa weeyaan in maamulka gaadiidka loo sameeyo hab digital oo casri ah. Waxaan kaloo iskaashatada ku boorinayaa marar badan waxaa dhacda marka roobabku da'aan gaadhi hadduu idinka ciladoobo wiish baa u baahataan waxay ilatahay maanta wiishna inaa iibsan kartaane ujeeddada ugu weynna waxaa ka dhigataan bal gurmadka hadduu gaadhida ka xumaado inaa xabad wiishoo idinku leedihi oo halkan idii taagan oo gaadhigii dhacaa ku toosisaan aad samaysaan. Aad iyo aad baa runtii guddida ugu mahad celinayaa.
gaasta kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland waxa uu xariga ka jiray xafiis ay wasaaraddu ku yeelan doonto magaalada Berbera kaas oo ka shaqeyn doona diiwaangelinta gaadiidka badda gaar ahaan doonyaha yaryar ee kaluumeysiga iyo waliba gaadiidka waaweyn ee xamuulka u qaada dalka aynu jaarka nahay Itoobiya. Waxaanu agaasimuhu halkaasi faahfaahin kaga bixiyey xafiiskaasi uu xariga ka jiray iyo waxa ay ugu talagaleen wasaarad ahaan. Xafiiska sidaa la sheegay wuxuu ka shaqeyn doonaa gaadiidka badda oo runtii adeeg u baahan. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay gaadiidka beriga plate numberkiisa way bixisaa, waa wada taqaanaa. Halkan xafiisyada inaga soo horjeedaa laga qaataa, laakiin gaadiidkeena badda plate number ma yeeshaan, laakiin number bay yeeshaan. Xafiiskan adeega kale lagu qaban doonaa waxa weeye in rarka Itoobiya lagu kala tiriyo, maadaama Itoobiya heshiis ku jirno konton iyo konton inay gaadiidka u qaybsano. Maanta rarka dekadeena ka socda sanadkii dhamaaday 175% in ka badan gaadiidka Itoobiya qaaday waa kuwa transitka baan ka hadlay. 175% waxa la inooga qaaday wax weeye meeshii tirin lahayd ee oran lahayd waxbaan naga maqan baa maqnayd. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.